هيدا هرو قيب تيدا بنتلان ايالا شان قيبين كسامي ساي ديگان كا يعوبلي او هوستاقا دقمدا ايل اي قبل كنوغال بقول يو كنتون قويسا يالو قيبي نوعيدا كلادوان يرهاشن كا وكيل كا هيدا هرو اي بنتلان شيخ ياسين عبدالله علي ايا شاقين ديقدان اي تهي تيوغوه ريسا اي جارسيان نوغال غالهان داد كاوارهو ساميين ان اناغا كبتلان احان هال كان واحد هيدا هرو وأنا وكيل أمنا هاي سوى قارسي سي قيبتي قهري سي قبل كان نقال وهادا انجوغنو ميشان وحان كو قيبنين نامانتي راشن راشن كان سوى لوغو تلقالي مركي هوري دروفاها والاليهن قبصدينا كا قيب قلو هادي احان لهيد بيا دامس يهدي احان لهيد با راشن هال كان دادكي جوغاي رنتي وهادادكي walaalahayna haa meeshan degana oo aad u soo dirteen waa u jeedaan meeshan bay fadhiyaan maantay raashinkeena meeshan buu yaala dadka halkan jooga dadku waa dad muslimiin ah oo runtii ilaahay ku qanacsan alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay baana baahida baabiya dibkan isaga keena hay'adda haro halkan waxay soo gaarsiisay raashin dhan 150 qoys qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo dadkii loo qaybiyay raashinka ayaa u mahadceliya hay'adda haro deeqdan ay soo gaarsiisay waxaan rabnaa inaan nala ka caajisin in wax nala ku taro in gaajaaji dhariyuhu maayr maara waa dhammaadee waxba ka maar waan buruxsan yihiin riyuhu waa sida gacantaa weeye dumarka waa halkaas waxay maalaan waa waaye barwaaqadaa iyo mahadaasna ilaahay ha ugu deeqo wax ka wanaagsan oo khayr annagana waxa weeye waxay noo noqotay tixgelin walaalnimo hay-adda haro waxa weeye baa soo dhiibtay baa la yidhi waana uga mahadcelinaa raashinka 150-ka waana soo gaaray waxaanu maanta goobjoog ka nahay oo halkan baadiyaha u joognaa dadkii ayay dhibaatada abaartu waxay yeelaysay raashin deeq ah oo ay u soo didhay hay-adda haro raashinkaas oo dhan 150 qoys oo ka kooban bur bariis sonkor timir iyo saliid in maanta la gaarsiiyey haatana meesha tan loogu qaybinahayo nugaal waa ballaaran tahay raashinkan iyo dadka tiradaas leeg waxay soo gaartay deegaanka la yidhaahdo yucubli oo ka tirsan gobolka nugaal hay-adda haro ayaa fadhigeedu yahay waddanka maraykanka waxayna ka howlgashaa meelo ka mid ah qaaradda afrika waxaana mashruucan qaybinta raashinka soo qabanqaabiyey imaamyada soomaalida waqooyiga ameerika waxaana fulinaysay hay-adda haro cabdixamiid salaabaxe kalsan tv garowe